kulan maanta magaalada muqdisho isugu yimaadeen dhalinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka hiiraan gaar ahaan degmada jalalaqsi ee gobolkaasi ayaa waxay kaga hadleen cabasho ay u dirayaan saraakiisha ciidanka dowladda jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka midowga afrika ee amisom ee ku sugan magaalada jalalaqsi ee gobolka hiiraan war saxaafadeed ay soo saareen waxgaradkan iyo dhalinyaradan ku kulmay magaalada muqdisho ayaa inta badan dhaliilo waxay ugu jeedinayeen ciidamada dowladda jabuuti ee ku sugan gobolka hiiraan gaar ahaana degmada jalalaqsi ee gobolka hiiraan oo ay sheegeen inay dileen dhalinyaro kuwo kalena ay dhaawaceen kuwa oo beeshooda ka soo jeeda afhayeenka golaha beesha baadi cadde ee dhanka siyaasadda oo lagu magacaabo yuusuf cali madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa soo saaray qodobada war saxaafadeedkooda uu ka koobnaa waxaan ku baaqaynaa in mas-uul walba oo u danqanaya shacabkaas dhibaataysan uu ka qaato kaalinta uga aadan mas-uuliyadda ka saaran dhibaatada ka dhacday degmada saddex waxaan ku baaqaynaa in taliska amisom uu jawaab cad ka bixiyo dhibkii ay geysteen ciidanka jabuuti afar in wafdi xaqiiqo raadin ah kana socda dhinaca dowladda soomaaliya iyo maamulka hirshabeelle loo diro degmada nambar shan in ciidanka jabuuti lagula xisaabtamo ku tumashada madax bannaanida dalkeenna jawaab cadna ka bixiyaan xarigii ay u geysteen maamulka degmada wabillaahi towfiiq dhinaca kale qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay kulanka ayaa dhankooda waxa ay fariin u direen madaxda ugu sarreysa dowladda oo ay ka codsadeen inay arrintani ay wax ka qabtaan annaga haddii aannahay beesha baadicadde amisom gaar ahaan jabuuti waa qaladaadkii labaad iyo dhowr qaladaad ma u dulqaadan karna qaladaadka noocan ah shacabweynaha soomaaliyeed iyo dowladda federaalka soomaaliya waxaan ka codsanaynaa si rasmi ah oo maaratay qabiilaad kale loo dhaqmo in noola dhaqmaan bismillahi raxmaan raxiim aniga horta husi humanitarian oo bini aadanimila u hadlaya waxaan si kaas ula hadlaya dowladda federaalka ee soomaaliyeed unisom iyo ayaga xiriir fiican waxay ku leeyihiin badbaadada ummadda soomaaliyeed jabuuti waxay ka tirsan tahay ciidamada jabuuti unisom ay ka socdaan maanta waxaa caloolxumo ah unisom inay u imaato soomaaliya inay nabadgelyo ka shaqayso haddana waxaa muuqato nabadgelyo intay ka shaqayn lahayd inay dad rayid ah ayada si bareer u diirshaba iyadoo la iswarsanin weliba jabuuti qaybteeda annagoo filayn inay soomaali wada nahay inay ayada ugu dhiiranaato dilka dadka rayidka ah waa caloolxumo bulshadii deganeed gobolka hiiraan beelaha dega beel ka mid eh siiba degmada jalalaqsi dhibaatada ka dhacday waa ka soo horjeednaa dhibaatadaasoo ah mid soo noqnoqoto ciidamada jabuuti waxaan u dirayaa cambaareyn markii ay gobolka qabsadeen degmada qabsadeen ilaaya haddeer waxay sii marayaan 15 ruux oo ay wix ay ku dilayaan iyo waxay ku dhibaataynayaan ilaaya hadda aysan loo haynin wax caddayn eh taaniyan falka shalay dhacay waa fal ku talagal eh siday ujeedada ay tahay maxaa yeelay waxa isdagaalay oo ciidanka jabuuti dhaawaca gaarsiiyey waa dad dowladda ka mid ah oo isdagaalay kali celisuu ku imaaday ninka jabuutiyaanka saasoo ku dhaawacmay ma ahan al-shabaab ma ahan degmadii inay dadkii jooga ay dhibaataynayaan ciidamada jabuutiyaanka weliba waxa waaye dhibka meeshuu ka dhacay degmada jalaqsi khaasatan way kala qaybsantaa laba qayb waa dhanka galbeedoo ka dhacay dhibka mar walba waxay jabuutiyaan u sheegaan in ay joogaan nabadiid ma ahan dadka meeshaas jooga dad nabadiide waa dad samadoon eh waa dadkii ku soo dhaweeyey jabuuti waa dadkii shalay u sacbatumay ee dhulkooda ku soo dhaweeyey maanta inay ku tikrifashaan oo dhib dowladda dhexdeeda ka dhacay loo dhibaateeyey dad dhalinyaro eh oo beeraley ay yaqaanaan weli wuxuu dhacay falka subaxdii waxa loo dhibaateeyey waa shalay maqribkii ma la dhihi kara xitaa dadkii oo ka baxaayo oo baxsanaayo nabadiidkii oo baxsanaayo oo dadka dhibaateeyey ayaan u malaynayn ma dhihi karaan nabadiid inaysan ahayn dowladda dhexdeeda ay ahayd dhib ka dhacay subaxdina oo ahay dhibka xalay loo geystay dadka dhimashada iyo dhaawaca ay tahay gelinkii dambe 12-kii oo rubi dhiman waayo waxa dhibaatada loo geystay xitaa wixii dadkii dhalinyarada ciidanka markuu cusub yahay waxaa la dhihi karaa magaaladu ku cusub yahay dadkii kalama yaqaan mudday degayin dadki way kala barteen marka laga yimaado eedaynta ay jeedinayaan waxgaradkan ka soo jeeda gobolka hiiraan gaar ahaan degmada jalalaqsi ma jiro jawaabo ay bixiyaan taliska ciidanka jabuuti ee ku sugan degmada jalalaqsi ee gobolka hiiraan maxamed ciise maxamuud soomaali kable tv muqdisho